waxa weeye waxa maqleysan ninka u sareeyay maamulka Soomaaliya isagoo leh gobollo ka mid ah gobollada Soomaaliland ka kaca hubka qaata oo muxuu ahaay iska celiya baabiya waxa la Soomaaliland shalay bay ahayd boor muul hadlayay ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa maanta reer boor muul ugu mahadcelinaya inay tuf caleek ay shalay ahayd wixii ay sameeyeen xaqiiqo la wada ogyahay masar u iman mayso nabad ilaalin ee waxay u imanaysaa inay Itoobiya iyo arrimihii niilka qarniyada badan ka jiray meesha inay maanta jaanis u hesho isanaagu wuxuu la mid yahay dagaalada laga wado muxuu ahaay gobolladan dhexe ee Soomaaliya Itoobiya iyo masar isku dhuftaabu ayuu ka mid yahay baaqiyadii hore ee gobollada Soomaaliland loo jeedinayay buu ka mid yahay waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya Soomaalilandna way difaacaysaa dalkeedii qaranimadeeda Soomaaliya iyo Itoobiya xuduuddoodu ma calaamadsana waxaa si maqlaysay innaga Soomaaliland iyo Soomaaliya way calaamadsantay innaga iyo Itoobiya way calaamadsantay innaga iyo Jabuuti way calaamadsantay intaasaynu leenahay nin walba Soomaaliland wax loo baahan yahay inuu ilaaliyo naftiisa iyo maalkiisa dhiiggiisaba qoro بسم الله الرحمن الرحيم مركو إلهي با مهد له الرباطك وحنو مهد نقيرنا دادك رير سومالي دين دقي سنية إيو دادك كالي سومالي با رنتي ألكن وحن دوني المانتك ورنو حاليستا كسو وجهان دالكي لورن شري سوماليا أما مامولك حسن شيخ محوم هاي فيلا سوماليا أي كوودان جيسك أفريكا arintaasoo ay horseed uga dhigeen dalka Masar oo sida la socotaan durboobo bilaabay inay keenaan ciidamo ee Soomaaliya taasoo muxuu ahaayay ay u muuqato ama la arko inaan haba yaraatee wax dana oo ugu jira maamulka Soomaaliya iyo dadku xukuumadna hase yeeshee iyagoo awalba ku jiray dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeya muddo 30 sano ah uu dhigoodu daadanayay in maantana loo keeno midkii hore ka halis badan oo dowlado aad iyo aad u kala fog geography ahaan la isugu keeno muxuu ahaay carriga Soomaaliyeed ama Soomaalida ama waddanka loo jiray Soomaaliya imika ah maxmiyadda muxuu ahaay UN-ku gacanta ku hayo taasoo runtii muuqata in dhowaan ay halistaas soo bixi doonto ummadaasuna dhibaatadii hore haysatay mid la mid ah ay qabsan doonto waxaana runtii muuqata in arrintaasu ay ku fidi doonto haddii ay geeska Afrika laguna kala safan doono dabeedna ay keeni doonto burbur aan la qiyaasi karin iyo dagaal aan dhammaad lahayn oo ka bilowda geeska Afrika nasiib wanaag waxaan halkan jeclaan ugu mahad celiyo maalmo hore inuu ka hadalay halista uu soo wadaan ciidamada Masar iyo Xasan Sheekh dadka reer Soomaaliya ay uga dignay inaanay noqon labadii maroodi ee cawsku dhexdooda ku burburi jiray inay ku dhex burburin labada dal ee quwadda ah ayna diidan inay aqbalaan ciidanka Masar aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamul goboleedada diiday ee gartay iyo dad kale ee waxgaradka ama muxuu ahaayey eliitka ee ummadda Soomaaliyeed ee fahmay waxa Xasan Sheekh uu walaaqaya inay tahay inuu dalkan aanu ka dambeynin ama marka uu ka rido dagaalaya balaayo kale oo gurada isu geliyo ee dadku qaxay u baaboo inuu ku nagaado kursiga uu maanta haysto oo uu wax walba ka horumarinayo sidaa awgeed inta hadhay gobollada ama maamul goboleedada Soomaaliya ee waddanka ka jira ee hoos yimaada maamulka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan shacabka reer Soomaaliya ee gartay dhagarta inay ka hortagaan intooda kalena ay muxuu ahaay muujiyaan inaanay ogoleyn in muxuu ahaay halka la isugu yimaado ama ciidamada halka isugu yimaadaan haddii loo baahan yahay in nabad la ilaaliyo oo kulliba aan xornimo loo ogoleyn Soomaaliya ama waddankii Soomaaliya loo odhan jiray Xasan Sheekh ka taliyo
إن عالمك واحد وكعد سنينا إني كل اللي بهدان حرم الله وقولنا أنا ما أحد الله بنانين إن كوي هراء إذا ما ده هراء أمن جلالني أم هو هاي هراء وشوي إن لو دايو ويكمل هاي إثيوبيا رنتي إن أرين تاسونا وأرين إن بلاب مسا إسلام مركا أي مادان إذا ما مصر إثيوبيا أي كوتشرتو Soomaaliya ama ay nabadeedii maanta gacanta ku hayso halkuu dagaal ka bilaabmay waa halka marka halka waxaan leenahay caalamka inaan loo horseedin ummadaas inay mar dambe ay halka dhibaato ka dhacdo ama Itoobiya iyo Masar madax la isugu dhufto oo caalamku waa aqbalo in ciidamo loogu magacdare muxuu ahaay amni ilaalin oo Masar ka socda in la keeno waxaan xaqiiqo la wada ogyahay مصر او ايمان ميسو نواد الالين اي واحا او ايمان ايسا ان ايتوبيا اي ارمي نيل كي قرنيدا ربادن كيشري ميشا ان اي مانتا شانس او هشا اي او ايمان ايسا سيدا او جيد ان افريكا اي محو هاي اي يو ان كبا وحان كاو سن ان اي ارنتا ايغان او ايدا مدا مصر لغو هورتاقو خسارها اي كيني كران هدي اي مادان ودنك سومالي او لكيانو ليبه كي مادان هدو تو ونقون دونا مدريق ليرادا او لغو كالاقيب سمو sida ogeyd waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaay hoos imaada maamulka Soomaaliya inta garatay muuya inta kalena inay ka hortagaan oo ay ku muujiyaan qowl iyo mudaharaadba iyo awoodba inaanay ogolayn ciidamada Masar inay maadaan dalka si inta hadhay bulnoolsha ay murur gaari karaan loo eego ama dhibaatooyinka gudahooda ee ahliga ah sidii loo xalin lahaa ee horta maanta arinta halista waxa weeye aanu ka hadlayna waxa weeyaan koow waxa weeyaan maxaa ka iman kara maanta duruufaha Soomaaliya jira wana arinta maanta ugu khatarsan arintaasna waxa weeyaan arinta aan doonayna maanta in horta ummada tuusno in bal wixii kalaba ha joogaane in dagaal toosa oo caalamku in dhaha ku hayo laga bilaabayo wadankii Soomaaliya run jiray khatarta ugu weyn maanta muxuu ahaay muuqataana inay taa tahay marka tan maanta xoog saarana waa taa Ingiriisku waxa weeyaan dowladaha markhaatiga nool ah aynu hayno jira dunida maanta ayuu number 1 ka yahay waxa weeyaan dowladdii ictiraafka ama istiqlaalka siisay Soomaaliland waana wax qoran waana wax loog yahay waxa kaliye meeshii waxay ahaayeen ingiriisku wuxuu nala doonay markii hore inuu Commonwealth-ka galo laakiin markii aynu dooranay inagu inuu Soomaali weyn midayno khaladkeenu galay kaas u ahaa laakiin mid baa jirto waxa weeyaan imika Masar oo kale taariikhda aynu marnay ama waxaan ama muxuu ahaayey intii aynu isu tagnay inagii Soomaaliya inagu uma inaan horeyn waxay inagu horeeyay Masar iyo Suuriya Masartan maanta loo taaglayahay waxay ku darsadeen iyagu laba dowlad isku darsadeen Suuriya markii ay safgaran waayeen way kala baxeen waana kala noqdeen laba dowlad oo maanta kala xora weeye Masarna way ogtay siisina way ogyahay marka taas waxay inaga iyo Soomaaliya kala duwan tahay ma jirto marka cid qarin kartay cid dafiri karta ma jirto istiqlaalkeena waxaynu qaadanay sida Masar u qaadatay istiqlaalkeeda markay muxuu ahaay Suuriya kala baxeen ay teed u haysatay ay ugu noqotay istiqlaalkeeda hore aynu nagu ugu noqonay marka waxa weeyaan wax la dafiri karo inaynu nahay dowlad madax banaan oo xorriyadda qaatay lixdankii jamceedda qurumaha ka dhaxaysana oo iyaduna way taalaa Melbourne way taalaa Ingiriisna wuu ogyahay dhawaan waxaan fili doonaa haddii la yiraahdo marka imka leena ictiraafo inuu markhaatiga furi doono haddii la yiraahdo waxa weeyaan maba qarsoona wax qarsoona maaha waxa weeyaan waxa maqlayseen ninka u sareeya maamulka Soomaaliya isagoo leh gobollo ka mid ah gobollada Soomaaliland ka kaca hubka qaata oo muxuu ahaay iska celiya baabiya waxa la Soomaaliland shalay bay ahayd Boromo la hadlayay ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa maanta reer Boromo ugu mahadcelinaya inay tuf caleek ay shalay ahayd wixii ay sameeyeen oo ay ahayd kumanaan dhigaysan
وحنا أرجنا هنا دوني سو هلك ما أنت أدوية شوكتي أكتر هذا ما نبي ميت كي ما ده حدولة لأن تساك دوني سو نقدر تو لكن وان هو قرر النبي هاي جواب تشل أي بعين مركي أي سود ويان ما ده حوينا جمهورية الصومالان مركا وحبا ما ها وحلوها بيام ما ها تبرنا يجا ولا وحي هور محوها إنك يو سول شكي مدد كل اللي ينشر مدد دار إدي كده من السنة يجا هيد ما هي قرصن وأنا تايم كوالدة دخيسو نيكا ما أنت مصر سوق حايست إنه سومالي إذا هذا سومالي لاني إذا هذا النواد با يان للدونية يسوق الدونية اللي نقول بربريو قرضا فلاحين تي بير اللي ده مصاري ده أنا أقول بير من هنا يجا بير عليه وحنو ده وتر ما بدونا وبياد هذا تجار هذا كل دون سنة كانتو بركوا حويان ووحد غير سومالي لأن وين وجدان وح إنه يال ما أنت هلكا هبيراتي مشرو نعسنا محو هاي لو شيء ما يو نرجعنا وقرنية ولي جبنا ما نقولين ولي جبنا تانورا ما نقبلين لكن ده مشهور تيجان للسعود واحد إنه واحد ما نأها رنتي وخيامي نقول عبي هيد دولة بدن بين خيامي ده يمكن يجي حب ترى يمكن إني يجي ما من سنين وما اعتلاف سنين يجون حبي إنه ما هيان بره هون قاعدين استغلال كني يمكن دولة حمل لو وقبحنا استغلال كني وين هاي سناعي إن المعامل قارة ليه لأنه لكن 1960 26 جون أيه نقادني سيد مصر هي صورة أخرى بحين دي بنوكر مصر بعد أي دولة ما كرسي صور اعترافته ما يا صورة لما اعتراف من إكلام مصر تودي هوري يكون نقضي إنك واسن لهم منه مصر تستنوا شيء قلنا سيد صورة وقنا نقضي أيام الصومال وقنا نقضي أنا قدال قبل كسنة وحول مدي هاي دجال هذا اللي وضع محو هاي قبل هذا الحياة الصومالية توبي يمصر الناس كلوا فتاهو أيو كم مدي هاي باقي دي هراء قبل هذا الصومال لأن لو تشدني بكم مدي هاي وحكتم بيا دولة الصومالية الصومال لأن نوي دفاع سدل كذي قرن مدي بشرد وحوي يعني إن دل كلا إلاليو قفر مواديني وحق بالوجول اللي ينقرن مدي إلاليو دوني ده إذا ضل هينه ونحدود لهين مشرو شلوا مغلسين الصومالية يتوبيا حدود مع علامة سنة وحسب مغلسي إنجا سومالان هي سومالي وعلامة سنة إنجا يتوبي وعلامة سنة إنجا يتبوتي وعلامة سنة إنت هسينو لانا نولو سومالان وحلو بهاي إنو إلاليو نفتي سيمالك زي ليكس بغرو